محمود حسن سليبان دوب قدوميها قبل كتوكدر حسبيغا معارض كاهي ودني ومانتا اندين كتغي قوبتا خسارها هانتياد وكاقيستي توقع مغالدة برعو وكوفة تهي مالنتي شلي حافظو ديگنا اغاقار كبريش كالبادي مغالدة برعو ايا سيادك وغهد لي حالدا يكسوغا يهين قويسيس كاسي ايساقو حكومة دا سومالي لان غارهان وزارة دا هولاها قود يدولد دا هوسي دقمة دا برعو وسو چيدي اي دا يما علوسو كوه دانين اي لي يهين مسولية دا خسارة هالكاسي كدعي وحانا وجري هالكا واحان تاقلنا توحي وينا يا برعو وحالي توقع يستيغ سارة إن هانتياد سانو إما كوغاني مركيانو كورغالي كوبية تبان قويس أيا هانتدو دي يقريو دي يكو دمين سكول كننو لالا دا واركتان بدي سينو دمي لول كنو وحوها دول ديك سيما تدوينها وحا سوغا دي دباتو وحا قار سيوار رحمد دي عالي رحمد دالي نحريستا إلهي وينكو مهاد نغينا كدائرين ماينو لكن دباتو والالين سوغا دي waynu uga tacsiyeeyayna waxaan leenahay ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay awl khayr qaba uu ka siiyo dad waxba kuma noqon laakiin wixii ay hanti haysteen guri haday tahay yaagab haday tahay iyo waxa wax ku kursadana haday tahay gurigoodii oo dhameystiran ba soo dhacay oo la daawanay saaruntiya burca waxa jirtaa 100 sanayn ka badan 100 ka sanaynta ka badan dadkaas waa deganaayeen dadka qaar kood waxay sheegeen dhowr sanood inay deganaayeen dibaatada waxa way weyn la isweydiyaa togdheerna meesha waa aha dadkuna waa deganaa laakiin daadkan fatahay ee tirada badani xaguu ka yimid waa qodobka koowaad weeye waxa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo sida runtii daadkan waxa weeye waa daad magaalada hareeraha ka mari jiray moos baad burcad dusha ka mari jiray mooskii waxaa loo sameeyay nidaam farsamadiisii aan waafaqsanayn biyo dabatana waxay soo qaadeen togga toggii waxaa soo galay biyo ka badan sidii injineeradba hore ay u sheegeen biyo ka badan biyihii markii hore loogu talagalay ee dhex maraayay dabatana kaasi wuxuu keenay inuu fata fara badan uu yimaado biriishada burcana daadku dhakada ka maro waa daadkan iyo daadkii ku xigay labadaba saasay ayay maxay ahaytay ay sameeyeen waxaa cadaana maalintii la xidhaayay maxay ahaytay xariga laga jaraayay biriishka dayactirkiisii inuu injineerku sheegay in faysu tuugii uu haray biriishka bariga burco biriishka galbeedka burcana inuu fays wankii iyo fays tuugii baa la dhammaystiray fays tuugaasi wuxuu ahaa in lagu xidho gidaar la raaciyo mooska ciidda loo dhigay in gidaar hore loo raaciyo si aanay biyuu dadka u waxyeelayn saasuu injineerku caddeeyey waxay ahayd in wasiirka howlaha guud uu qaato go'aan degdeg ah faystuugana inuu fasaxaabo yahay haddii markaa dhaqaalaha uu ka wabiyey waxa ay dowladda hoose inay gabyan ku xidhaabay iyo wasaaraddu iyagu iskaashanaya oo dadkan si looga badbaadiyo biyaha maadaama ibriil la joogo ama bishii saddexaadba markaa la joogay in la badbaadiyaabay dadkan iyo dhismayaashooda dayaca halkaa ka dhacay ilaahay baa wax badbaadiya dadka maanta xanuun baa laga baqayaa xanuunka afka waxaa lagaga xidhanayaa maro waa la iska ilaalinayaa baa la leeyahay xukuumaddu waxay amraysay dadku inay kala fogaadaan war dadka in la badbaadiyo gabyan loogu xidho maxaa loo fahmi waayey in la fahmaabay ahayd in dadkan la badbaadiyo dhowr iyo tobanka qoys ee maanta soo dhacay iyo iskuul oo hanti badan oo ummadda reer somaliland leedahay ay ku jirto waan uga tacsiyeeyayna waxaan leenahay waxaa mas-uuliyadda qaadaya xukuumadda oo isku dhan waxaa sii qaadaya dowladda hoose iyo howlaha guud waxaan leenahay dadkii halkaa waxyeelada ku gaadhay ha siiyaan magdhow ha siiyaan waxay xukuumaddu yihiin inay dadkooda dayacan baahida ay qabaan inay buuxiyaan waxaan leenahay 12 qoys iyo iskuulkaaba dayactirkooda xaq waxaa loogu leeyahay xukuumaddu inay samayso togaa dumayna xukuumadda xaggaana biyaha ka jartay oo dowladda hoose cagafyo khaldan gelisay xaggana iyadaa diiday in dadkii biyaha la dhaafiyo oo inta hal moos la dhigay ayay faystuugii u diiday wasiirka heelaha guud iyo maayarkaba waa in su-aalo laga weydiiyaa waa in baarlamaanku u yeedhaa waa in ay u yeedhaan guurtidu waa in su-aalo laga weydiiyaa waxaas togaasi ummadda ku qaaday geesta kale waxa uu guddoomiye maxamuud ka hadlay dhibaatooyinka arrimaha bulshada ee ka jira gobolka togdheer isagoo carabka ku dhuftay baahiyaha caafimaadka amniga iyo waxbarashada
وحويه قبل كان تقدر سرنتي واحد مدى حكومة دويني اللي ودي إن الربالي يبد موتى وحال الربالي عفماتكي وحال الربالي وحبرشدي وحال الربالي نبت قريدي وحال الربالي بس ما ياشي دتك ودم يمانت أم ميد والبا عن وحلا قبنا يانو تشري وينو دريمينا حدود دو قدر باق قبل كتقدر إليه وحال الرقادك ولا تشوتشينيا محل لو تشوتشيا جريسك كورتك يا حقو تشوغا قاديتك صحيك كينيا ايس ويدين لي قبل كتقدر وحش غينايا او اد ايشو قبنايسو جريسك لو باور بوتا عصبتالك وين برعو وحال لو ديار قروب يا بل ليه ان محايتك كوفيد 19 امبلاس مالي امبلاس لوغو قادو قفك حنوسانايا مالي ميا لو واي حكومتهم هل امبلاس بي ويدي هذا حكومة جودة قالوا ويدي مدد كي أجاسيم كروا ويدي أو جناح ستة ضيع علماء مر والبايو يريان أي أورن كروا عن باهي ده نقد بولا قدام أنتي واحد وقدامي وكوبا قي إن لسوق هالميو دت كدن يرتاع هل كاسي دبات دو كسو قدي إيه جنا وحنا لنا هاي دت كا بركة هاي باباي كريو دي بابين ستوسا هلو عاوي إن شاء الله قف ولا بويح أترك كرتو هلا ترو بر بدن بین چوغنا صدقه دو حوايه وي لبا لاميسا قفكي بخصدنا وي لبا لاميسا ددكا waxaa loo qabtaan leenahay xukuumaduna dhaliisheeda ha qaadato eedeedana ha qaadato inkastoo dayactir lagu sameeyay labada bridge ee magaalada Burco hadana waxa mudooyinka u dambeeyay soo noqnoqonayay dhaawacyada soo gaadhaya xilliyada roobka waxana xusid mudan in goobta saaka uu ku sugnaa injineerka dhisay dhismaha dayactirka labada bridge isagu halkaasi ka waday hubinta inta uu leegay khasaaraha soo gaaray briishka labaad ee magaalada Burco Maxamed Matan Gabalax Sahan TV Burco